اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا. بسم الله الرحمن الرحيم. runtii waxaan rabnaa aniyo Axmed labadeedaba waxaan maartay ka shaqeynaa amba aan dadka aan u sameynaa trainingiyo in la raadiyo in la baaro in la doono oo la barto wax walba barasho ay u baahan tahay. annagu diyaarinta aan diyaarinayno casharadaas baan wax badan ka baranay, wax badan ayaan ka baranay. marka idinkuna inka badan baad ayaad ka heli doontaan insha Allah in wiilasha hays qoraan, gabdhuhu hays qoraan, maaragtay ha dhageystaan, meeshay doonaan ha joogaan. koorsooyin online aan bixinaa, bal baaro oo raadiya hadday wax idinka cajabiyaan isku qora. ahla wa sahla wajazaakum allah khayr. Axmed baan dhaafay. aad baad mahadsantahay Hiba Cumar. bismillaahir rahmaanir rahiim. aniga walaalkiin Axmed Jawhar Bilaal. hay-adda Happy Marriage Academy sida ay Hiba soo sheegtay ayaan ku gudbinaa seminaaro tababaro aan markaa ku tababarayno dhalinyarada iyo dadka waaweyn, dadka xasleyda, isfahanka labada qof. marka waxaan oran lahaa runtii qofku wuxuu u baahan yahay sida uu u diyaariyo waxbarashada kuriirkiisa, meesha uu shaqada u doonan doono 20 sano sida uu u diyaariyo ayuu ugu baahan yahay qofku in uu diyaariyo uu barto nolosha qoyskiisa uu ku noolaan doono. saas daraadeed waxaan oran lahaa meel kasta oo ka heli kartaan ka raadsada. annaguna waxaan idiin haynaa mid aad kula fahmaya luqadaadii, diintaadii, kaljarkaagii, weliba lagugu darayo cilmigii sayniskii ee maaragtay ay ku saabsanaa psychology-ga, biology-ga iyo sociology-ga. on top of that diinta ayaa ugu wada horeysa. walidalik waxaad garan kartaa nabigeena calayhi salaam marka uu la hadlayo dadka in uu leeyahay guursada, oo weliba gabadha marka laga hadlayo waxaad u guursataa ood ku doorataa bidaati diin. wiilka marka laga hadlayana laba arran buu sheegay nabiga calayhi salaam. wuxuu yidhi gabadhiina idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah, diintiisa iyo khuluqiisa oo dhisa fadawijuuhu. saas daraadeed intaasaan idiin haynaa walaalayaal. baaraka allah fiikum. aad baad umahadsantiisaan noo daawateen. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. wixii talooyina loo soo gudbiya. baaraka allah. Facebook nagala xiriira. waan mahadsantihiin. asalaamu calaykum waraxmatullah. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك الخير كله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثناء لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد والليال فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. مالك استوء جوكتين نبض نبت قليو نحريس يا رحمد يا جعيل يا برواقي بش كن ولاد إن شاء الله تعالى. intaa ka bacdi walaalayaal waxaad ku soo dhawaataan mar kale barnaamijkeenii mar walba aan idinka soo gudbin jirnay telefishinka caalamiga Somali Cable xaruntiisu tahay dalka Ingiriiska caasimadiisa London. waa aniga oo Axmed Jawhar Bilaal iyo saaxiibadayda nolosha macalimad Hibo Cumar Geelle oo mar walba idinka soo gudbiya halkan barnaamijkii horumarinta qoyska. walaalayaal waxaan mar kale idinku soo dhaweynaynaa barnaamijkii sidaad la socoteen xalaqadii hore ama habeenkii horeba waxaan ka soo hadalay oo aan welina inoo sii socon doonto haddii alla yidhaahdo hijradii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ka guuray min maka ilaa madiina oo aan ka fiirinayno aba aan ku jirno insha allahu tacaala maxaan u baahannahay inagu in aan ka guurno oon u guurno, maxaan rabnaa in aan ka hijroono oon u hijroono, maxay faa'iido leedahay oo ku jira wanaag in waxa aanad jeclayn, waxa qofka kula nooli u jeclayn, waxa bulshadu aynan jeclayn in aad ka guurto ood u guurto wax inta aan soo sheegnay oo dhanba ay jecel yihiin. haddaba walaalayaal
sidii ayaan ugu guda jirnaa insha allahu tacaala xalaqadanna waxaan soo qaadan doonaa dhaqamada, dabacyada, caadooyinka, ama aan is idhaahdo annagoo kusoo ururinayno oonan baxaynin, yani meelo kale aan aadaynin, laakiin kusoo ururinayna lamaanaha, qoyska, caailada, faamiliga dhexdooda, qaraabada iyo xididka, inta gurigaa ku hareereysan waxyaabaha ka dhex dhaca oo si practical ah ama si toos aba aan rabnay in aan u gallo. waxna inta badan waxay u badan yihiin falsafad iyo maaragtay in laga sheekeeyo dhaqamo, caadooyin dadka caalamka ku nool ay leeyihiin. waxna wax inaga maalan gaar inoo ahoo markaa toos inoo taabanaya, theory iyo practical. marka waxaan rabnaa inaan more aan isdul taagno hadduu alla yidhaahdo waxa ina taabanaya nolol maalmeedkeena insha allahu tacaala. waxaan marka insha allahu tacaala siinayaa sidii caadiga inoo ahayd in ay maxaan ku rahday maclimadeena hibana iyaduna ina soo dhaweysay insha allahu tacaala kelmadii yareedee bilowga ahayd. tafadali mashkuura. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله رب العالمين. إلهي بقى مهدس كلا ولا ليال إن سكو كان إن شاء الله إن برنامج كين ياسي وضنو إن جمعه هوري وحنو كهذا الله إن شاء الله. جمعه هوري وحنو كهذا الله إن هجرة ده بي 10 دان كقادنين iyo waxyaalaha aan ka baranayno maantana tii baan sii wadaynaa tii oo sii guda galayna insha Allah. waxaan ku hadli doonaa maxaa dhaqano xun nagu jira amba aanan fiicnayn oon ka tagnaa, oon maadragtay iska dahirnaa, oon ka nafteena aan ka reebnaa, maxaan se u guurnaa, maxaan ku bedelnaa, maxaa wanaag oon reerka usoo ziyaadin karnaa. marka taas inaan ka wada sheekaysano ayaan insha Allah maanta aan isku dayaynaa. ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo wuxuu khayrka ku jiro. jazaakum allah khayr. baarak allahu fiiki, jazaakillahu khayran. hiba aad baad umahadsan tahay. walaalahaygana fiirsanaya caalamka, waxaan rabnaa in aan markaa aan idinka codsanno, walaalka iyo walaashana daawanaya, ragga iyo dumarkana fiirsanaya, dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba leh ee ay fursad dhici karta inay u helaan inay barnaamijkan la kulmaan. waxaan idinka codsanaynaa insha allahu tacaala inaad u fiirsataan waxyaabaha aan soo sheegi doono haddii alla yidhaahdo. waxaan idinka codsanaynaa marka in aad nala soo wadaagtaan, hadduu eeba idmo, bogga internetka aan ku leenahay, facebooka gaar ahaan, inaad nala soo wadaagtaan wixii aad u aragtaan in lagu dari karo oo jira. yani maalan hadduu dhaqan xun yahay aad ku soo taliso oo aad tidhaahdo waxyaabahaasaa jira, dhalinyarada dhexdooda hadday tahay, dadka waaweyn dhexdooda hadday tahay, mayane bulsho weynta soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ama ay ku nool yihiin, waxaasaa ka jira. wax aad u arkaysa marka in uu u noqon karo badiil ama xal uu u arki karo, in aad soo raacisa markaa si aan walaalaha hadduu alla yidhaahdo aan ula soo wadaagno. 3 qodob ayaan rabnaa in aan isdul taagno oo marka iyagu 3daa qodob ay qodoba kasii hoos baxayaan haddii uu eeba idmo. kow, dhaqamada maalan guurka marka laga hadlayo waxyaabaha la sameeyo, waxaan rabnaa inaan mid ka soo qaadano, inaguna aan midka wax ka wadaagno. qodobka labaad, mas-uuliyadda qoyska. raggu siday u arkaan, dumarku siday u arkaan. waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino, ila wadaagno waxa ay raggu ka dacwoodaan marka ay ka hadlayaan xaaskooda iyo gabadhooda. gabdhuhu ama haweenku waxa ay ka dacwoodaan, ay ka ashkatoodaan marka ay ka hadlayaan ninkooda. qodobka labaad weeyaan. qodobka saddexaad ee u dambeeya, waxaan rabnaa in aan idinla wadaagno takrifalka wax la yidhaahdo ama abuse, waxa luqada ingiriiska lagu yaqaano. qofku in uu leeyahay dabac ama dhaqan mararka qaarkood ay dhici karta inuu is og yahay, inta badanna ay u badan tahay inuunan iska warqabin, uunan is ogeyn. abusive habits waxa loo yaqaano luqada ingiriiska. inaga marka haddaan usoo noqdo hiboy, guurkeenna iyo dhaqankeenna soomaaliyeed marka aad fiiriso, waa ilaahay mahadii inuu ilaahay ina dejiyey meel degan, cimiladeedu ay fiican tahay oo geeska Afrika la yiraahdo. waa ilaahay mahadii inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala islaam inoo keenay, oo diin islaama la inoo keenay, oo ina soo gaadhay, oo aan maanta dad muslimiina aan nahay, oo aan ku abtirsanno ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa. inagoo marka intaa ka dhaqaaqayna ayaa waxaan leenahay dhaqan wanaagsan oo aada u qurux badan hiboy.
waad xasuusataa xafladii hameenka dhaweyd aan London ku qabanay aan ku siinaynay ardaydii Happy Marriage Academy koorsadii 12 cashar ahayd qaatay ee dhamaystay waxa inala joogay walaalkeena qiimaha badan le taqaaniin maxaan ku yiraahdaa Faarax Murtiile waxyaabaha uu sheegay waxa kamid ahaa in ayaga oo dal kale oo dalkeena ahayn jooga la weydiiyay dhaqamada aan leenahay Soomaaliyeed in la soo bandhigo marka waxaan isweydiinay maxaan soo bandhignaa talo ma raashinkaan sheegnaa ma dharkaan sheegnaa maxaan sheegnaa marka waxaan doortay ilo anagu aad u jeclaaday inaan ka sheekayno sheegno guurka sidaan isku guursano gabdhaha markaan doonayna sidaan u doonno marka waxaan yiri waa cajiib yaana khayr Allah iyo qiimaha ay gabdhuhu leeyihiin gabadha Soomaaliyeed jazakallahu khayran gabadha Soomaaliyeed qiimaha ay leedahay marka waxaan ilo dadkii u sheegay gabadha Soomaaliyeed marka la doonayo 100 geela ayaa laga bixiyaa 100 halaad ayaa laga bixiyaa gabadha Soomaaliyeed ee la guursanayo ee inta laga soo kaxaysto waalidkeedii iyo reerkeedii familygii maaragtay la guursanay marka la dhaqanayo marka dadkii aad bay ula yaabeen buu marka dhaqanka wanaagsan aad ka quruxda badan leh ayaa runtii leenahay waxa sajira oo aan rabnaa inaan isdul taagno maxaa dhaqanka quruxda badan leh gabadha sida loo qiimeeyay gabadhoona ninka sida u soo doonay ay qiimeynaysaa isaga ka dambayso caalamka isaga ma in cid kaliya ay jirin hibo ilaa waa ninka maaragtay 100 halaad ka bixiyay gabadha qiimo weyn buu ninkaasi u leeyahay gabadha oo yaana kuma maxaan ku raday kuma qiimo yara agteeda qiimo weyn buu ku leeyahay waxa ka soo horjeeda oo arinta yara burburiyo hibo maxaad isleedahay ma dhici kartaa ninka gabadha doonay inay dhici karto kuwa kale in lagu qasbo gabadha oo la yiraahdo waxaan ku siiyay nin ay markaa iyadu doonaynin ama wiilka la yiraahdo gabadha abtiga dhalay waa inaad guursato wariya waa inaad qaadato arintaasi ma ka hortagi kartaa ma ka hor iman kartaa labadan la isku darayo hadday joogaan Yurub hadday Mareykan joogaan hadday geeska Afrika joogaan arintaasi way dhacdaa waxa mararka qaar kood la isku keenaa waxa rabaa inaad u fiirsatiin mararka qaar kood meelaha qaar kood oo lagu guuleysto ay ku liibaanaan way jiraan yaana dhibaato ay ka dhicin dadkii horena way oran karaan annaga la nabixiyay annagaana la siiyay aniga gabadh la siiyay intaas oo ilmo ii dhashay waliba dadka waaweyn ee maanta maartay waalidka ah way ku doodi karaan laakiin zaman baan joognaa zamankii hore ka duwan waqti baan joognaa waqtigii hore ka duwan mararka qaar kood anagu marka galbeed ka soo hadlaynana waxaan joognaa meel meesheeni ama bio ama dhulkeeni ka duwan mentality iyo aqliyada hibay marka way kala duwan tahay sax arintaasi way Pakistanta Arabta Asianka muslimiinta kale oo dhan marka ay eegto Afrikaanta la degan bal sidee arinta maxaa inuu kaga duwanahay a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim runtii wax badan baan kaga duwanahay ummadaha kale marka waxaan is yar dul taagaynaa waxyaalaha ma aragtay aan aadka ugaga fiicanahay ummadaha kale waxaan aan kaga fiicanahay Axmed waxa kamid ah waxyaalo badan baa jira oo mujtamacuna way nala qaybtami karaan oo way ku dari karaan oo way noogu soo ziyaadin karaan laakiin sin hal iyo laba ayaan ka soo qaadanaynaa waxa aad loo dareemay dadka qurbaha jooga inaan meeshan ka hadlayno waa inaan cayinaa moogta qaar ahaan dadka Yurub jooga Ingiriiska hadii aan sii joogno walibana waxa aad loo dareemay in dadka Soomaalidu ay guurkoogu guur adag oo dib badan oo maaragtay xaraj ah oo reerku ayna gabadha iyo wiilka aynan isku diidinay isku adkeyn guurka inuu yahay gabdhaha iyo wiilasha si fudud bay la isku siiyaa way isku guursadaan dib badan halkaas kama jirto kama hadlayno kiisas yar yar oo iska kooban laakiin guud ahaan labada qof ay isdoortay Soomaalidu kuma ah xaasid ma garata caqabooyin kale oo badan looma dhigo mar baa jirta wax yar inay reer qaar kood ay sheegtaan laakiin looma badna waxaan kale oo ku fiicanay waxa weeyaan labada qof ay is caroosto xorriyad mudlaqa la siiyaa xorriyadaas waa runoo kolkol dabar jabis bay ku samaysaa iyaga laftigooga oo in lagu muraaqabeeyo oo la ilaaliyo reerka cusub ee aasaasmay waa loo baahan yahay in faragashi badan in lagu sameeyo looma baahan marka wixiiba waxaad moodaa balance miisaan in lagu ilaaliyo
in laga wada tago oo dee isdabar la yidhaahdana ma fiicna in la yidhaahdo maad aragtay saas ay Faraha lagula jiro mar walba. oo shaqo kalaba ma haynana ma wanaagsana marka waxyaalaha ugu wanaagsan oo Soomaali ay ku ammaanantay waxaa ka mid ah in guurkoodu iska fudud yahay oo si fudud gabdhaha ay iskaga guursadaan in aynan maad aragtay wiilashooda sida dadka dhulka nagula nool oo ay ku qasbayin qofkii wuxuuba sii ogyahay gabadhu caroosi lahaa gabadhina adeertii ah oo wadankii uu asal ahaan ka yimid looga keenayo wuuba ogyahayba marka anagu dabacaas ma qabno qofku jeclaado iyo qofku keensado iyo qofku doorto ayuu guursanaya in maad aragtay ay dabac kale oo ma qabno in reerkii hadda aasaasmay in la soo raro oo hooyadii aabihii la dul keeno ay ku kor noolaadaan familiga halka ay ku noolaadaan ilaa waqti taasna ma qabno shay kastana faa'iidadiisa iyo dhibtiisu leeyahay ma garateen marka labadaas boorto Soomaali way ku amaanan tahay oo way ku wanaagsan tahay waan kaga duwanay ummadda wax kale oo badanna way jiraan marka intaas ayaan ku soo koobsan lahaa laakiin waxaan rabnaa inaan maanta aan ka hadalno in dhaqanada aan ka guureyno waxyaalaha aan ka guureyno oo inaan iska badayno ay tahay walaalayaal iyo waxyaalaha aan guureyno oo u baahan tahay inaan nolosheena mar walba aan ku soo darno taasaan guureyno iyo khayr Allah ku siiyo hadalkaagii quruxda badnaa waxa ku jiray in reerka faraha laga wada qaado reerka cusub guriga cusub faraha laga wada qaado oo yaana sida doontiin yeel leeyana waa laga hambooy in 24 saac lagu dhex jirana iyadana waa laga hambooy meesha marka waxa ku jira balance bay u baahan tahay ama gurigaasi u baahan yahay dadka is doortay waa wax aad u qurux badan runtii in guurkuna oo cidhiidhi ah inuu aanan la isku dirqin may la adkaynin way jirtaa dad la isa siiyo oo meesha aan aniga dhinacan ka fiirinayay dadka la isku darayo ayaga oonan is dooranna waa mid aan rabnay inaan ka guurno runtii oo xorriyada la siiyay ee isku guursanayaan la isugu dhisayo in mararka qaar kood gaar ahaan dadka galbeedka jooga in loo badiyo ayaga oo talada loo badinayo lala talinayo yani laakiin laba arrimood baan hibay rabaa galbeed maadaama joogno inta badan galbeed baa ka hadla laakiin arrin baan rabaa inaan ka hadlo oo sheego Afrika dad geeska Afrika dalkeeni joogay geeska Afrika mararka qaar kood waxa ka dhacda in guurku qaali u noqdo hadda ka hor wada xasuustaa Facebook dhalinyaradii soo dhigtay am single aragtida waxa ka dambeysay in la yiraahdo gabdhihii baa qaali guurkii baa qaali noqday meherkii baa qaali noqday nabiguna uu ka digay sallallahu alayhi wasallam arrintaas in meherka qaali laga dhigo wax munaasaba oo baraka ku jirto oo wanaagsan ma aha in rakhiis gabadhu ay noqoto sidii la doono laga yeelana iyadana ma haboona oo mesela wiilka Soomaaliga ah in uu Soomaalidu waxay tiraahdaa xoolo dhaqo intaan reer yeelan col iyo marka cadow intuu soo galin hub samayso waa maama Soomaaliyeed yani in gabdhaha marka la guursanayna meherkooda loo diyaariyo oo si munaasabo fiican loogu diyaariyo ayna noqon kaliya inaan guursadaan raba marka arinta geeska Afrika jirta meherka qaaliga ah waan ka digayna runtii waana dhaqan cusub jawhar oo dhaqan aan hore u lahayn maaha waa dhaqan cusub waa dhaqan wadanada carabta looga yimiday waa dhaqan maartay in la isqaaliyeeyo oo meher xad ka baxsan la doorto la qaato waa waxaan karahiba ku jirta waxaan horta dhaqan aan u leenahay maaha naam marka waxaas waa wax nagu cusub in la iska qabto hadda ayaa haboon oo diinkeena islaamka wadada inoo jeexda lagu soo noqdo waa run weeyaan khayr Allah ku siiyo waxaan u soo noqonaynaa marka yaana qodobka labaad oo hadalkaaga ku jiran kala soo dhex baxay baa wuxuu ahaa inaan reeraha lagu dhex jirin waxaa jirta walaalahay iga raali noqda mararka qaar kood dadka waayeelka ah ama waalidka ah ama dadka dhalinyarada isku dhisaya gaar ahaan markay qaraabi iyo xidid ay yihiin dhalinyaro badan waxay ka soo dacwadaan oo aan idin la wadaagayna waalidiinta gaar ahaan waxay ka soo dacwadaan waalid ku dhex jira gurigi ama hiboy gabadhii hala taliyo oo gabadhii wax uu sheego oo sidan yeel ay yiraahdo ama wiilkii hala taliyo labadan qof ee guriga la geeyay gurigii waalidkii intay ka soo guureen gurigoodii tagay lagama hadhin waa lagu dhex jiraa waxaan idin ka codsanaynaa in aydaana labada isku dirin
waad isku darteen marka hore Soomaa inaydaan isku dirin waa dib jira moogtahay marka iga raali noqda talooyinka mesela aad dhalinyarada siinaysiin ama wiilka iyo gabadha aad siinaysiin waa inuu noqdaa talo isku soo dhaweynaya gabadha iyo wiilka aad siiseen oo noloshooda si wax taray dhibaatooyin baa jira waan ogahay waan u baahanahay dhibaatooyinka meelo kale iyo si kale in looga hadlo waa la gartoomaa mesela income oo kale dhaqaalaha oo kale waxay dhalinyaradu ka cabaadaan waa taas lacagta waa la isku qabsadaa gabadha iyo wiilka labada dhinac ayaa laga kala maaragtay jiidanaya oo wax keen iyo wax bixi iyo wax dir iyo wax samee war horta ha la dhiso ilmaha la isku dhisay la isku daray gurigooda ha la dhiso anagu taasaan idin la wadaagayna maxaa yeelay dhalinyaro badan baa noo soo dacwooday oo noo soo sheegay hooyadu iyo aabuhuba inay arintaas iska ilaaliyaan waliba waxaa la soo sheegay gabdhuhuna ay soo sheegeen wiilashuna ay soo sheegeen hooyooyinka labada dhinac hooyo kasta waan u jeedaa in ay wanaag ilmaheeda ay la rabto laakiin mararka qaarkood adoona ka warqabin baad tala bixinaysaa taladaasna reerka ay burburin kartaa way jiraan marka hooyooyin aad u fiican oo dhisa qaarkood markhaati baan ka ahay anigu waan arkay dhisa runtii guryaha oo maaragtay wanaag la daba jooga oo waxay ku qurux badnaanayaan jacaylkooda ka shaqeeya inay meel u diraan inay fasax geeyaan inay labadii qof ayaga oo waliba jaamacad dhigta oo maaragtay waxbarasho ku jira garab ay u noqdaan marka taana waa in la sheego jazaakum allahu khayran waxaan usoo laamaynaa marka hibo hadalkaagii macaanaa baan kala soo baxay qodobadaas oo wayna muhiim bayna ahayd maaragtay in la sheego waxaa jirta marka dhaqamadii qodobkii labaad wuxuu ahaa hibo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maadaamood adigu ku jirto caalamka haweenka haweenku dacwooyin badan baa inoo yimaado waad aragtay waxa ku soo dhaca dacwad yani pageka gabadh ay ka soo dacwoonayso nolosha gurigeeda ay ku nooshahay waad aragtay gabadhu maxay u aragtaa mas-uuliyadda ninka ama markay gabdhuhu cabirayaan ay leeyihiin ninku waa khayru mas-uul maxay ka wadaan waad aragtay oo ragga laftigoodu way soo qoreen dacwooyin oo way noogu soo dhacday waan rajaynayaa insha allahu tacaala mararka qaarkood in aan idinla soo wadaagno waxyaabaha ay walaaluhu noo soo qoreen si aad noola akhridiin insha allahu tacaala aniguna maadaamaan caalamka ragga ku jiro waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan sheego raggu sida ay ugu arkaan gabadhoodu ama xaaskoodu inay khayru mas-uul tahay ama waxa ka dhigay gabadha khayru mas-uul marka maxaad is leedahay gabadhu say u aragtaa si walaalaha ragga ina daawanaya aabbayaasha yani odayaasha ragga guryaha leh ay u dhageystaan aynan u arkin un keliya inay gabadhoodu dacwoonayso laakiin arintani ay tahay arrin ka socota aragtida femaleka gabadhu say u fikirtaa sayna wax u aragtaa fadali mashkuur waad ku mahadsantahay axmed jazaaka allah khayr runtii anigoo matalaya haweenka ama gabdhaha reeraha leh magacoogana insha allah isku dayay inaan ku hadlo waxaan rabaa inaan jawhara oo aan sheego su-aashaadii weydiisay oo ahayd maxay gabdhuhu ka dacwoodaan maxay u arkaan khayr mas-uulnimo maxay u arkaan maxay u arkaan inuu odaygeegu amba ninka qaba inuu dayacay waxa uu dayacay maxay tahay marka waxa weeyaan waxyaalaha loo arko inuu dayacay waxaa kamid ah horta wixii laga rabay qofku wuxuu dayici karaa un wixii lagaaga fadhiyo ee lagaa sugayo wixii waajib kugu ah wixii lagaa rabay maxaa lagaa rabay waxaa lagaa rabaa reerkaas quudkoogii waxay cabi lahayn waxay cuni lahayn iyo maskankoogii inaad diyaarisid waxaa lagaa rabaa gabadhii aad caroostay inaad wehel u noqotid ood saaxiib u noqotid ood maaragtay shuraka aad la noqotid ood wax walba la sheergaraysid waxaa lagaa rabaa ilmihii meesha ka beermay inaad dayac tirtid ood xaqooga aad siisid maaha inaad raashimisid laakiin tarbiyadoodii baa lagaa rabaa waxaa lagaa rabaa inaad ilaalisid guud ahaan labadan reerood ee isku yimid ee halka faamili noqday xididkiina inaad ilaalisid ma garata iyo qaraabadii intaayoo shay ayaa laga rabaa marka intaas unbuu ninku dayici karaa wax kaloo dayici kara ma jirto marka gabdhuhu waxay badanka ka cawdaan jawharo
waxa weeyaan horta cidla ayaa jirta nacam waxa ugu weyn ay dareemayaan waa cidladaasi waxay ka imanaysaa kolka ugu horeyso wiilku waqti badan buu gabadha gelinayaa oo غير caadi ah sabir badan buu hayaa dulqaad badan buu hayaa uu la sheekaysanaya waqti buu siinaya kama caajisayo marka dambana uu ka mashquulaya markuu guursado reerka gurigii markuu gurigii ay gabadhii soo gashay xalaal noqotana uu ka mashquulaya marka taas aad bay uga cawdeen gabadhu heelkaaga u baahan tahay aday ku baahan tahay uma baahna wax kale uma baahna ma garatay gabdhuhu haday ragooga waayaan oo cidla dareemaana de bulshay samaysanayaan asxaab bay samaysanayaan dad kale ku biirayaan xiriir kale ayay sameynayaan ayaduna way ismashquulin jawharo marka gabadhaada intayna dad kale ka mashquulin adigoo mashquuli taas waa dayac jira ma garatay maqnaashaha ayaa aad ugu fara badan ragga amba shaqaha ku maqnaadaan xad dhaaf ah oo markay shaqada ka soo baxaan iyo waqtiga ay galayaan aanan xad lahayn amba maadartay si fudud hay iskaga safraan oo kolba meeshu wax ka arko ha u boodo marka waxaad moodaa in laga cararayo gurigii ninka inuu guriga ka cararayo uu banaanka waqtigiisa ku soo qaadanayo sababaa jira la oran karaa marka gabdhuhu waxay ka dacwoodaan wehel la'aanta waxay ka dacwoodaan oo kale ilmaha oo maadartay aad loo dayacayo ilmaha waxaad moodaa hal mar inuu ilmuhu markuu u dhasho ayna hadeed ka hadhay culays inuu ka degay iyada dhashay markay ilmaha khalaas isagu ma dhalin ayada ayay ku wareegtay marka waxa la rabaa aabuhu ilmaha isaga qudwo u ah isaga ayaa la weydiinaya ilaahay hortii inta qof oo guriga ku nool isaga ayaa la weydiinaya ilaahay hortiisana kama dhaqaaqayo ilaa oo maaragtay raayadiisii wuxuu mas'uulka ka ahaa la weydiiyo marka ilmahana aad jawharo qisad yar baa jirtoon kaaga sheekeen wiil waxa la iga sheekeeyay Yaman ku nool ninkaasi nin mucjizo ah waa laga wada yaabay wuxuu sameyn jiray dhaqan caado ay Soomaali lahayn buu lahaa ninkaas wuxuu dhalay 8 wiil buu dhalay jawharo ilaahay ziyaadiyo muxuu sameyn jiray wiilkii ugu horeeyay iyo wiilkii labaad markay dhasheen ayagoo 2 jir ah oo kolka uu socod bartay ayuu wadan jiray wuxuu la tagaa shaqada markuu ka soo baxaba ilmihiisa uu wataa ninkaas ballanta uu la tagi haduu saaxiib la kulmay uu la tagi haduu meel kale aaday uu wataa shirarka uu wataa ballamaha uu wataa waqti walba ilmihiisa way la fadhiyaan miskiid haduu joogo muxaadara haduu joogo meel kale suuq haduu aadayo waqti walba ilmihiisa uu wataa kii saddexaad baa ku soo biro uu wataa oo kii afraad baa ku soo biro uu wataa halkaas wax ugu dhigaya uu iska ag fadhiya kama dhexbaxo ka waran ta'fiirka ay ku leedahay ilmaha yar ilmaha wuxuu noqonayaa wanaag iyo quality-ga aabihii uu leeyahay oo dhan ayuu qaadanaya wiilashu waliba khaas ahaan gabdhuhuna waxa la yiraahdaa qofka kaliya u baahan yihiin waa aabahood gabadha aabaheed bay u baahan tahay gabdhaha yaan la hilmaamin yaan la dayacin iyo hooyada kaliya lagu haleyn gabadhu waxay character-keega iyo behavior-keega iyo dhisitaankeega waxa qayb weyn ka qaadanaya aabaha oo matalaya gender-kii kale qaybtii kale aabihii baa matalaya ma garatay marka taasna way ka dacwoodaan gabdhuhu waxa kale ay ka dacwoodaan xagga maalka amba finance-ka in kharashkii iyo maaragtay infaaqi lagu bixin lahaa reeraha oo aad ciriiri loogu geliyo gabadhna waxa ugu xun gacanteeda oo marata gacanteeda oo waxba ku jirin amba lagu diiq lagu geliyo kharashka iyo maaragtay guriga dakhligiisa lagu ilaaliyo amba hadii loo keeno lagu ilaaliyo oo laga dhigo qof غير mas'uul oo maaragtay ayadiiba go'aan aynay yeelan karin marka taasna in laga taxadiro insha Allah saddex baan soo sheegay ma dhici kartaa inay ku jirto halkaasi arintan ku qaadanayna casharada oo ahaa baahida needka ay gabadhu leedahay iyo needka uu ninku leeyahay yaani waxyaabo gabadhu u baahan tahay in laga haqabtiro waxa kamid ahayd inaan lagu kiilin amba lagu ciriirin xagga dakhliga wixii awoodaada oo tabartaada inaad u sheegtid oo kala tashatid oo tustid gabdhuhuna waxa weeyaan hadii kalsooni weyn la tuso oo la muujiyo waxaaga inay ku daryeesho mooyaane ka jajabin mayso kana burburin mayso kana khasaarin mayso laakiin gabdhaha cadow lagama dhigto xagee hibay la isku keeni karaa iga raali noqo yaani qisooyinka reeraha ka dhaca arintan waa arin runtii aad muhiim u ah see la isku waafajin karaa arinta haddii uu ninka Soomaaliyeed mesela aaminsan yahay ka dhacsan tahay ama arkayo in uu ka boqo gabadhiisu in ay ogaato xoolaha wuxuu haysto
يعني topic waa topic muhiim jiddan muhiim jiddan gabadhuna ay istiraahdo مثلا hadii shilinba uu ninkan soo galo gabar kale u guursan reer kale u dhisay adiga oo la soo dhisayay oo nolol la sameeyayna uu ku dayici doona si ay marka taasi u dhicin hadaba ma sax ya xabadba bani guri jeebkiisa soo gal waa dacwooyinka ka yimaada aan ragga sheegi doona laakiin si la isku waafajin karaya inay gabadhiina maaragtay waxay u baahnayd la siiyo oo marka dhaqaale laga hadlayo walow maanta waqtigan aan joognaba ay tahay qolo sheer garaynaysa ay jirto oo dhaqaalihii gabadhana ay dhaqaale samayso ninkuna uu dhaqaale sameeyo labaduba ay isku darsanayaan maanta oo laga soo guuray waqtigii walow aan oran karo yaana arrintaasi waxay fit ku tahay ama ay khusaysaa dadka galbeedka ku nool dadka dhulkeeni ku nool wali waxay aaminsan yihiin mararka qaar kood inay yiraahdaan kildhi haday kuula soo gasho ka kala jabi oo ka tuur maxaa yeelay mana sheegashada ku badan way sheeg anaa keenay waxan anaa sameeyay anaa kan kala yiri baa gabdhaha ku badan baa leeyahay marka laakiin sidaas way tahay waliba Afrika laftigooda hadda waa la wada shaqaystaayo maaragtay waxa la sameeyaa dhaqaale la wada sameeyaa business baa lagu wada jiraa marka si la isku waafajin karaa wad leedahay gabadhaas waxa la isku waafajin karaa waxa weeyaan Axmedow kuwa galbeedka joogaan waliba kale labada qof markay is aroosaan u fiirso badanka waxba ma haystaan wax sax waa dad iska caadi yihiin fuqarana ma dhihi karno laakiin amba waa faqiir amba wax badan ma haystaan laakiin hantidu waxay timaadaa inta guurka lagu dhex jiro buu qofku shaqaysanaya oo noloshiisa horumarinaya oo meel gaaraya oo wax helaya marka hantidii timiday adigoo reer kan qabay inaad yadii ka qarisid soo aqal xumi ma waa aqal xumi because lamaad iman haddaad kharashkan iyo maalkan aad wadatay markaad guursanaysa haddaad wadatay de waxaaba lagu oran karaaba xoogaa ma aragtay waxbaaba sabab baa lagu heli karaa inkastoo in sabab anigu aanu sameeynin haba yaraatee waxa marka dayacan jawharo oo meesha ka baxsan kalsooniday anu haddaan kalsooni kugu qabin ha sugin waxaan haysto inaan kuu sheego haddaad adigu kalsooni igu qabinna way adag tahay inaad ii wada furtid amba qalbigaaga amba ii muujisid wax walba hantiyood haysatid wax un baad kala reebi ma garatay marka meesha aan dayacnay waa kalsoonida waxba lacag yaa la ilaalin lacagtani cid kale un baa ku cuni doonto abaal kuugu qabin ma garatay haddii bari aad indhaha isku qabatid marka waxaa la rabaa waxa kuugu dhow oo maaragtay maradaadu jirkaaga intii u jirto kuu jira waa haweeneydaada gabadhana waxaa maradeedu intii jirkeyga u jirto u jira waa ninkeyga waxa la kala qarsan kara ma jirto ha la wada sheekaysto ha la isku bandhigo waxa weeyaan tartiib waxa la iskugu sheego ha laga fikiro qorshaha laga yeesho waxa weeyaan partner ha noqdo shuraka ha la noqdo waxa la wada dhisto eeg laba qof oo shirkad wada leh ma u malaysay inay wax kala khiyaamayaan shirkadaas xagee ku dambeyn labadii qof ee shurakadaas ahay inaan waxaan adduunka ka dhicin anaku ma rabno inaan ka hadalno moogta labadii qof gaal iyo muslim iyo waxay doonaan ha ahaadaan oo wax isku darsaday shuruuc bay kala dhiganayaan ay ku wada socdaan waxay hayaan ee shirkadaasi soo gashana way u wada muuqataa labadoodaba midkii khiyaano la yimaadana amba isagoon baa laga caydhin shirkada amba burburun buu shirkadaas u soo ziyaadin marka gurigu waa wax shirkadaas weeyaan in la isku sheego oo shafaafiye badan la muujiyo ood habbi ku noqotid ood maadartay ku noolaatid caawa haddaad dhimatid waxaad haysatid oo dhan haweenadaadu inay ogta caawa iyadoo hadday dhimato waxay haysato oo dhan inuu ninkeygu ogyahay meeshay wax ugu maqan yihiin meeshay wax u yaalaan inuu ogyahay walaalo dhimashaba laguma xisaabtamo meeshay sheekada ku qoransantahay waxay tahay dhimasho laguma xisaabtamo nin walba naftiisu u nool yahay nin walba keli ayuu u nool yahay kelinimadaas in laga baxo marka hadalka waan kugu badiyay waxa gabdhaha dhiba waxaan soo iri in ayada la dayaco nafteeda in la dayaco ilmahay dhashana in la dayaco ma garatay qaraabadeed iyo asxaabteed iyo waalidkeedna in la dayaco dib bay ku haysaa dayaco markaas halkaas ka imanaya غير mas'uulnimada ragga laga sheegto waa intaas inta badan hibay waxaad aragtaa ama aad maqashaa in ay gabdhuhu marka ay qabaan waxooda in ay sheegaan inayna toos u sheegin oo ayada dayaca iyada nafteeda ku dhacaysa ma sheekayso waxay sheegtaa inta badan raggana waxaan rajaynayaa in ay nala wadaagayaan in aan fiirsanayaan arrintan gabadha waxay sheegtaa inta badan dayaca ka dhaca guriga dhexdiisa gaar ahaan ilmaha marka rag badan waxaa la wadaagayaa hadday gabadhu kaala hadasho ilmaha ogow iyada ku jirta iyada in directly kuugu sheegaysa in ay dayacan tahay oo ay kuu baahan tahay runtii way kuu baahan tahay
adiga marka ay ilmaha kaala hadlaysana waxay leedahay horta arag aniga anaa ilmaha ka horreeyey anigii baa dayacan laakiin kuwii aan kuu dhalay bay ku leedahay saasay leedahay kuwii aan kuu dhalay ayaa dayacan oo aad ka tagtay marka arrintaasi runtii waa arrin muhiim jiddan ah waxaan rabaa inaan u gudbo marka hibo hadduu alla kuu roon yahay qodobkii ahaa raggu maxay ka dacwadaan hibo waaran su-aashaas anaa ku weydiinaya haye axmedow adigaa maanta raggii halkan ka jooga ma fahamtay waa sax aabbana ah reerna leh marka Waa sax. wiilashu maxay nagu dhibsadeen waa sax maxay isleeyihiin haweenedu way dayacday maxay tirsanayaan guud ahaan way badan tahay waxay tirsanayaan iyaguna Waan gartay. laakiin bal mid iyo laba iyo saddex haddii lagu soo koobo maxay aada u dhibsadaan si aan uga taxadirno inaan labadii qof inay wada sheekaystaan baa la rabaa moogta ay ka wada hadlaan waa sax weya marka maxay dhibsadeen oon ka taxadirnaa oo dhib weyn ku haysa ragga maxaa dhib ku haya ay gabdhaha ka rabaan inay u buuxiyaan insha allah horta waa su-aal ballaaran hiboy Haye. meelo badanna way leedahay oo Way markaa ay galayso ninku wuxuu aada u jecel yahay waxaan aada u jecelahay gabdhuhu in ay fahmaan ay bartaan ninka caqligiisa iyo dareenkiisa iyo waxa uu rabo in uu ka helo gabadhiisa ama xaaskiisa gabadhiisa gabadhu dhan kama wada xaaskiisaan ka wada raali noqon haweenaydiisa uu qabo ninka wuxuu u arkaa gabadhiisu in ay jeceshahay ama ay qadarinayso marka ay hadalkiisa dhagaysato maasha allah waxa waa in la sameeyo marka uu yidhaahdo aad bay annaga noogu fududdahay rag ahaan waxaan isleenahay leaders baa tihi amar inaad bixisiin ha ilaahay kuma cadaabo annaga waxaan aad noogu fudud inaan wax tilmaanno oon wax sheegno oo nala saa waa in la yeelo ninku wuxuu u arkaa in la qadarinayo oo xaaskiisu ay ka dambayso markay tiraahdo aabihiin waxaan buu yidhi waa in waxa la sameeyo wuu dhargaya ninkii maasha allah wuxuu arkayaa inay xaaskiisu qiimeynayso respect inay u hayso qadarin waxa kale ee uu jecel yahay inuu arko gurigii oo tidy ah gurigii oo habaysan oo isu duba dhacsan waaran oo sababtuu u jecel yahay waa maxay maskan wuxuu rabaa meel uu ku dego uu ku xasilo waaran relax markuu soo galo gurigii oo maaragtay yacna gebigiisuba buuq iyo maxaan ku radayay isdhex yaallo oo kaba halkan ay lalayso masaasada halkan ay taallo waxyaabo qaarkood markaad aragto weliba ilmuhu ay aada u yaryar yihiin maalan aad buu u dhibsadaa maxay ka cabaadaan raggu maxay necab yihiin waan jeclaan lahaa in dabcan raggana dhegaysanaya laftigooda markay arkaan ay daawadaan noo soo qoray insha allahu tacaala waxa aad dareenteen ama aad aragtaan inay raggu necab yihiin waxay necab yihiin hadalka haweenkiiy raggu laba hub bay kala sitaan ha isku isticmaalina idinku si negative ah si positive iskugu isticmaalo waa maxay sida negativeka waa maxay gabadhu power ilaahay afka u geliyay xoggeeda oo dhani wey waa hadalka waa carabkeeda ninka baasuuka waxa kaga daran bam waxa kaga daran hibo hal kelmad oo ay ku tiraahdo isaga waxay kaga daran tahay maxaan ku dhahday wax kastoo dhan rag badani waxay ka cabaadeen gabdhaha walaalaha ee Soomaaliyeed baan la wadaagiyay ee weliba galbeedka ku nool hadalka naxariis darrada ku jirta ee qalbiga aad u gelinaysiin ninku markuu guriga soo galo asbaabaha qaarkood keenay ninku inuu maqnaado uu guriga ka maqnaadana hadalkaaga walaasheedii kamid ah dacwada xataa farabadan dacwada farabadan ashkato canaan gabadhu ninka waxay u canaananaysaa si waxay hooyo u tahay marka lama rabaa la yidhahdaa mother inaad u samaysid inaad hooyo u noqotid lama rabo wuxuu u baahan yahay ninkuu jecel yahay in uu xaaskiisa ka helo xanaanadii hooyadu ay u samaynaysay laakiin wuxuu necab yahay canaantii hooyadii ay canaanan jirtay eeg waa waxa ragga guriga ka eriya wuxuu ku leeyahay waxaan jecelahay rather in aan guriga imaado in iyadoo seexatay aan guriga imaado waayo maanta dhanba dacwo markaan soo galaba waa dacwo wuxuu kaluu
necab yahay hibo raashin aan diyaar ahayn opposite-ka wax ah gabdhaha laftooda waxay ka dacwoonayaan ninkii loo diyaariyey raashinkii baa isagna cunaynba imanay suuqu ka soo qadayn ka soo cashayn gurigu iman waa dhib labadoo isku dhiban yihiin ninkana waxaan rabnaa in uu fahmo guriga in uu yimaado oo raashinka xaaskiisa u kariso inuu cuno inay gabadha ugu jirto happinesskeedii ay yani ku farxayso waliba waxay ku faraxdaa markay usoo dhigto miiska ee uu dhammeeyo aad bay ugu farxdaa waxaan idinku dari markaa oon oran lahaa casharadana ku qaadanaa inaad afka iskugu gurtaan ibo guriga inta miiska la wada fadhiisto in qaadada maxaa ku jira billah calaykum arrintaas yaa akhi waxaa ku jira naxariis jacayl baa ku jira in directly waxaa ku jira ajar baad helaysaa ajar baa ku jira nebigu wuxuu leeyahay luqmada aad u geliso xaaskaaga afkeeda ama ninkaaga afkiisa aad u geliso ajar baa kugu socda sadaqad baa kugu soctay marka waa maxay ninku waxyaabaha uu ka dacwoodo waxaa ka mid a in marka uu soo rabo raashinkii una diyaar ahayn ama uu raashinkii unan haysan qodobka ugu dambeeya meelaha raggu aadkay u jecel yihiin waxaa ka mid a gabdhahana aan la wadaagayo aad ay u jecel yihiin raggu waa qolka hurdada qolka hurdada ma aha hibo in qolka hurdada la qorxiyo qolka hurdada waa gabadha wajacala baynakum maya litaskunuu ilayha aayadda inteeda hore ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها meeshaas galmoodkaa laga hadlaa waxaa laga hadlaa xasiloonida laga hadlaa deganaanta laga hadlaa emotional support baa laga hadlaa qofkan in aad morally aad support garayso ninka wuxuu aad u jecel yahay oo aad ugu farxaa ninka kaliya maaha gabadhuna way ku farxdaa waxaad u fiirsatiin arrintaas marka ay dhacdo camaliyadda ka soo baxdaan subaxda waagu markuu idiin bariyay sidaad tihiin u fiirsan labada qofba way dhalaalaan hibo way nuuraan arrintaasi hadday dayacanto labadiin waa dayacmaysiin marka ninkaan ku jirna hibo waana dhibaato qarsoono oona laga hadlay oo burburisay reero badan ilaahay kuma cadaan dhibaatadaas si freely marka inaad uga hadashaan ninka marka dhowr ka qodob ayuu jecel yahay in loo sameeyo labada qofba marka hibo waxaa jirta oo aan xalaqaadka soo socdo bal aan oran lahaa casharka koorsada aan bixina ayaa lagu qaataa aad baan u jeclaan lahayn koorsada inaad isqortiin si aad u aragtiin taktiigga iyo farsamada aad isugu soo dhawaan kartiin gabadhu inay barato ninka maxaa ka keeni kara inuu guriga usoo degdego oo guriga yimaado waa wax ay rabta gabadhu qaabkee loola dhaqmaa aqliyadee la isticmaala hadaladee la isticmaala waqtigee la hadlaa marka wax walba way iska toosayaan haddii technique lagu baro oona dabaqdide dabaqaad baa loo baahan yahay moogtahay absolutely wax walba way iska marka hibo ilaahay khayr ku siiyo waxaan rajaynayaa xalaqadan in ay macaanaatay laakiin qaybihii ugu dambeeyay ayaan maraynaa xalaqada soo socota hadduu alla yidhaahdo waxaan rabnaa in aan idinku tilmaano insha allahu tacaala dabacyada burburiya labada qof connectionkii ka dhexeeya xiriirka ka dhexeeya 6 qodob iyo 6 qodob oo kale ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno hadduu alla yidhaahdo inta aanan soo xidhin marka maxaad kusoo gabagabayn lahayd hibo 3 qodob ayaan maanta soo sheegnay meeshii kugu dambeysay insha allahu tacaala taladii u dambeysay talada ugu dambaysa runtii waxaan odhan lahaa jazakallah khayr walaal axmed ilaahay khayr ku siiyo waxaan dhihi lahaa talada ugu dambaysa inaan ka dhigno maad aragtay dadkii ilaahay arladan u keenay mission iyo sabab inaan u noolaano weeyaan sababtaan u noolaanaynana waxa kuu fudaydinaya reerkaaga kuu fudaydinaya hijradii casharadan ka baranay waxaa ka mid ah in abubakar sidiiq uu reerkiisa kula soo noqday uu iyaga la tashaday oo asmaa gabadhiisii ay u qarin jirtay ma garatay wiilkiisuna maad aragtay ay khabarka iyo wixii maka ka dhaca warka u keeni jiray marka walaalayaal qofka waxa garab u ah oo noloshiisa laf dhabar u ah reerkiisa reerkan yaa la dayacin reerkan waqti hal galiyo waxba ku tari mayso asxaab waxba ku tari mayso qaraabo waxba ku tari mayso wax kale
qiimo waxaad ku leedahay haweeneydaada qaabkaad ula dhaqantid Nacam. adiga haweeneydaadu dhaqankiinu hadduu wanaagsanaado u fiicnaadana ilmihiina toosiyo hagaagaya ilmihiina markay toosaan idinka dhan baa wanaagsanaanaya markaad idinka dhan wanaagsanaatana mujtamacaad wax u qaban kartaan Nacam. laakiin qof gurigiisiiba murug iyo walwal iyo hadal iyo karaahi ku dhex jira waxba uma soo ziyaadinayo gabdhaha waxaa laga rabaa inay bartaan aqliyada raggu ay ku shaqeeyaan raggani inay maaragtay ragnimadoodu ay meel lagaga dhacmaan adigoo dhowraya ninnimadiisaas waa inaad ka dhamaysan kartid waxaad u baahantahay oo dhan farsamo yaroo fudud iska baro oo aqliyad ah liana waxaa lagu leeyahay qofka jawaabta uu ku siinayo adaa ka keensanayo صح jawaabta uu ku siinayo waxay ku dhex jirtaa qaabka aad su'aasha u weydiinaysid iyo qaabka aad ula hadlaysid insha Allah koorsadeena walaalayaal wax badan baad ka baran doontaan wax aad u fara badan ayaad ka baran doontaan maxay hayday wiilka iyo gabadhuna way wada qaadanayaan hal qof kaliya ah ayaana la charge gareynaya qofka kale free bay u tahay kasoo qayb qaata oo nala arka oo nala akhrista oo madaragtay fiiriya oo nafihiina barta qofku markuu naftiisa barto ayuu nafta qofka kalena wax u ziyaadin karaa wax u tari karaa waxna ka bedeli karaa marka dad influence leh oo ummadda kale wax ka bedeli karaa noqda insha Allah waxa weeyaan runtii sacaado in lagu noolaado ayaan anagu u sacaynaynaa noogu yimaado koorsada goordhow ayay bilaami doontaa Facebook nagala soo xiriira waxyaalaha aan ku soo koobayo Jowhara waxay tahay gabadhu ha barato psychology-ga ninka lagu la dhaqmo نعم oo wax walba si fudud ay madaragtay uga heli karto bilaa buuq bilaa hadal ma garato صح وي inaan qofka laba qof waxa jira dacwo wada qabta haweeneyna dacwadii ay qabtay farsamo wanaagsan ayay ugu sheegatay ninkeega صح وي haweeneyna qayli iyo buuq iyo dagaal bay ku sheegatay صح وي labadiina isku natiijo ma dhalayso ma garatay يس raggana waxaan dhihi lahaa mas'uuliyadiina hadayacina mas'uuliyadiina primarka ee ugu horeysa waxa weeyaan reerkiina صح marka reerkiina aad u daryeela oo u soo jeesta naftaaduna ha ku maqnaan gabadhan waxaan maaragtay ula dagaalsanahay ayada iga carisiisa gabadhan waxaan sidan ugu sameynayo ayada sababtay ayada iska iloow adiga problem qaba problemkaaga xaliso gabadhaadana si fiican ula dhaqan intaas ayay خير الله كسي halkaasaan ku tari lahaa problemka aad adigu qabto mesela raggu arintan walaalaha raba inaan la wadaago waxa weeyaan gabdhuhuna inay bartaan sida aad hadda sheegaysa hibo oo aan xalaqada ku soo koobi doono waxa weeyaan raggu dareenkooda lama wadaagaan waxay ku soo koreen taban xalaqad gaar ah ka hadli doona insha Allah taala nin baa tahay wiil baa tahay inaad oydo ma aha inaad dacwoto ma aha inaad calaacasho ma aha inaad sheegato ma aha ina waxaas ku soo koray wuxuu leeyahay nin baa tahay ha sheegin hala wadaagin ha u tilmaamin inta badan saasa dhacda laakiin waxa kale oo dhacda psychology-ga ninka wuxuu leeyahay problemka aad adigu qabto adigu xaliso aqliyadii lagu xalin lahaana inta badan ma haysto waxa kaaga daran inta dadka qaarkood waxay raadsadaan xal cid kale in khibrad u leh aqoon u leh wax ku dhaanta inay heli karaan tiina qaarkood iskuma dayaan waxay u arkaan weakness inay ضعف bay moodayaan marka ضعف ma aha walaalahayow waxa weeyaan raganimo iyo geesinimo waa adiga luqadda marka aad aqoon baranaya ee doonanaya inaad soo barato waa adiga marka aad jaamacad aanad gaarin rabo jaamacad inaad tagto oo aad hesho maaragtay graduate inaad noqoto oo aad master qaadato PhD qaadato waay marka ay noqoto naftaada inaad barato inaad xal qoyskaaga u raadiso ama gurigaaga mushkilada ka dhex jirta inaad xal u hesho inaad cid kale u doonanin iyada laftigeeda weakness ah iga raali noqdo iyada laftigeeda ayaa weakness oo maxaa ah qabba ku jira qofka caynkaas isla weyni baa ku jirta ogaade laba wax ma bartaan baa leeyahay almutakabbir walmustahi marka ha noqonin labada mid hadaanad aqoon ceeb ma aha waad baran kartaa doono waa cilmi raadso intaasan ku soo koobaynaa xalqadii maanta aan kaga hadlaynay dhaqamada aan ka guurayno iyo dhaqamada aan qaadanin ama abidkaan idhaahdo tabaca insha Allah taala xalaqada soo socota ayaanu kasii hadli doonaa lix qodob oo aan rabno guryuhu inay ka guuraan oo ay u guuraan insha Allah taala waxaan idinkaga tagaynaa amaanada Ilaahay waxaan aad idinka rajaynayaa inaan Ilaahay u wada mahadnaqno subhanahu wa ta'ala kabacdina aan u mahadnaqno television-kan caalamiga Soomaali cable maamulayaashooda technician-kooda
cidda maaragtay ay fangaraysa cidda hirgelisay in ay idiin soo gudbiyaan khayrkan ay idinla wadaagaan khayrkan oon qayb aan ka nahay hay-adda iyo xarunta Happy Marriage Academy aad waxaan u rajayn lahaa in aad u wada mahadnaqdaan ciddii ka qayb qaadatay ee hore u maraysa qoysaskeena insha Allah taala waxaa idin leeyahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.